yaad u door lahayd fanaanka sanadka oo fanaanka dhanka raabka sanadka 2020 labadaas fanaan oo ah fanaan Sharma Boy iyo fanaan Ilka Case yaad xidiga sanadka sii lahayd 2020 labada fanaan laba fanaan oo saameyn fara badan leh oo sanadkan 2020 soo saaray heeso ee dadka xiiseeyaan ama heeso inaba aan caadihin dhanka raabka hadii noqoto marka labada fanaan waa laba fanaan oo aad iyo aad u saameyn badan ama dhanka social media ama dhanka raabka aad iyo aad loogu bartay 100% adigoo u fiirinayna taageernimada aqoon midkan aad taageerayso ama fanaankan kale aad taageerayso adigoo u fiirinayo dhanka heesaha ee soo saareen 2020 yaad ka dhigi lahayd fanaanka xidiga ama fanaanka 2020 aad ku doonsiin lahayd xidiga labadan fanaan waxa taageero aad iyo aad u fara badan ama bulsho aad iyo aad u fara badan ayaa taageerto labaduba waa laba fanaan oo aad iyo aad u saameyn badan leh dhanka raabka haday noqoto labada fanaan oo la dhihi karo way dhanka raabka ay hogaamiye u yihiin haddana labaduba sanadkan waxay dhigeen wacdara inaba aan caadi ay sanadkan qaadeen 2020 fanaanka fanaan Sharma Boy heestii oo qaaday dhanka raabka ha noqoto ama dhan murti ha noqoto badanaa laakiin waxa lagu bartay dhanka raabka heestii iskoorka waalidaheed oo dhigtay heestaas oo ah heestii oo qaaday sax heestaas isla qaadan deeqsan waa heesta kaliya ee iskoorka inaba aan caadi ahayn dhigtay oo dhanka fanaaniin fara badan 100% heestaas ay la yaaban yihiin sababtay tahay leeg waxay heshay ku dhow 142,000 oo leega ma ahan 142,000 oo qof caadi ah laakiin 142,000 oo qof ayaa leeg saartay marka waana iskoorka kaliya ee u yaal ee fanaan Sharma Boy laakiin aynu sameyn fanaaniinta xitaa dhanka murtida ku haysto ama fanaaniinta dhanka raabka ku haysto marka justi waa iskoor kaliya oo qaas ah ama xalli kara heesta waa heesta kaliya ee Soomaaliya idil ama dhanka raabka noqotay ama dhanka murtida noqotay heesta uu leegta badan haddii la fiisho heesta uu soo qaaday ama heesii oo soo qaaday Ilka Case wuxuu soo qaaday heese aad iyo aad u fara badan heese xitaa just wuxuu soo qaaday oo wadani ah oo qarxay oo dhanka social media saameyn fara badan ku yeeshay laakiin just xitaa heese wuxuu soo qaaday oo karbaash ah oo ku karbaashayo bulsho aad iyo aad u fara badan haddii heesta aad iyo aad u qarxday heestaas oo ah heesta Caananug heestaas waxay ahayd hees oo karbaash ah heestaas waa heesii uu qurxay aad iyo aad u qarxay ama Soomaalida aad iyo aad u jeclaatay ee bulshada Soomaaliyeed marka heestaas oo kala ee soo wada qaaday laakiin heesahooda waa labada hees ee labada justi ugu saameynta badan labadaas hees hadii la isbarbar dhigo ama barbardhig weyn la isku sameeyo labaduba waxay kala yihiin habeen iyo maalin sababtoo tahay heestii sax qaabkay iskoorku sameysay ama qaabkay wacdarada u dhigtay heesta oo Ilka Case oo soo qaaday iskoorkaas aan wax ka agdhow kama soo agdhawaan marka waxaan dhihi lahayn xidiga sanadka ama xidiga 2020 waxaan ku doonsiin lahayn ama aadiyahan aan u sii lahayn oo aan ahaanteed ila tahay ama fikrad ahaanteed ila tahay waa iska macquul adiga just in ay kulahayn ama fikradaas oo kale aan ila qabin laakiin aan ahaanteed waxaan dhihi lahaa xidiga sanadka 2020 waxa u qalmo dhanka raabka fanaan Sharma Boy